waxaa ogtihiin ganacsiga markii sheer loo furaayo laba baahi ayaa loogu furaa baahi waa midda koowaad ee inuu shirkadaasi ay rabto lacag ay u baahan tahay inay ku wado arrimaheeda ama serviskeeda ay ku wado iyo inay lacag u baahneen oo ay u baahan tahay dad la lahaado shirkadan lahaashan la daraamo marka sidaa ogtihiin daabshiil group ayadaa qayb ka bixiso maalgelin culus ayay bixisaa oo hadda Jubbaland Cabdullaahi Guushaa maanta dii la weydiiyo sanadkii 2013 meeqa milyan ayaa jubbooyinka lagu maalgelidii laho iyo waxa aan furnay mar walba waxaa badan waxa aan maalgelinaa 100% aad u badan marka annaga maalgelin maana soo doonan maantadan waxaan rabnaa inaan shirkadda Somtel ayaa waxay qoraysaa ama ay raadinaysaa dad shirkadda la yeesho oo lahaasho la dareemo la shaqeeyo isticmaala haddana ayagana wax ka iibiyaan marka maantadan fursadaas waaye shirkadda heer waxay gaari doontaa marka dambe sheerarka ay xiri doonto laakiin haddana waa markii shanaad ee shirkadda ay saami ay furto macnaha shan sano laga joogaa laakiin laba jeer oo ka mid ah ayay furtay marka waxa waaye maanta waa fursad oo qaali ah inaad ka soo qayb gashaan marka maxaa rabnaa oo aan kismaayo u maano waxay tahay oo aan gobollada u tagayna waxay tahay meelo qaarkood inay wixii la qaybiyo lahaanshadii la kala qaybiyo gobol walbaba uu lahaansho uu dareemo sheerka shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad garanaysaan sheerkeedu wuu idu furan yahay heer Jubbaland Jubbaland marka waxaa laga filayaa inay shirkadda lahaanshadeeda aa qayb ka ahaataan maanta shirkaddaani waa waxaa jiri jirta hal qof uu lahaa maanta waxaa isla leh kumanaankaas qayb ka soo noqo maanta fursadaas kuu taagan tahay ku soo darso waana niga mahad celinaynaa noocaas oo wixii faahfaahina oo intaas ka sii dheer oo u baahan tahay xafiisyadeena Somtel oo Kismaayo xafiisyadeena Daabshiil gruubka ayaad macnaha kala xiriiri doontaan sheerkiiba hadda wixii ka dambeeyo oo beri ugu horeyso Sabtiya wuu idu furan yahay waana maasantiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu xafladan ayaa waxay tahay sida horeba raggii ugu horreeyay u sheegeen xafladda maxaan ku idhaahdaa daafurka shaacinta saamiyada cusub Somtel Soomaaliya 2024 waa markii saddexaad oo shirkaddu ay furtay saamiyo labadii jeero horeba waad ka faa'iidaysateen oo reer Kismaayo iyo reer Jubbaland waa ka faa'iidaysteen sidaas la mid ah waxaan rajaynayaa haddana inaad uga faa'iidaysan doontaan haddii ilaah idmo waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen oo soo jeebteen sida aan ka qabtaanba shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay daafurtay muddo shan sano ayaa waxaa la daafuray sheerkan sidaa ka warqabtaanba sheerkana wuu xirnaa muddo laba sano ah ayuu xirnaa kadib codsiyo bulshada nooga imaaday ayaan u daafurnay maanta saamigan oo aan daafurayno sanadkii shanaad run ahaantii xafladaana maanta aan halkan u joogno waxaa loogu tirgalay ganacsatada bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhammaan reer Kismaayo mana ahan fursadaan markii koowaad oo aan muxuu ahaa u soo bandhigeyno waxaa jira dad horey ugu darsaday saami ama qayb kaga noqday shirkadda isgaarsiinta Somtel oo hadda sanadkii ugu dambeeyey faa'iido wadaag la noqday walba Somtel waxay bulshadeeda u soo bandhigtaa adeegyo tayo sare leh qiimaheeduna ay jaban yihiin waxaan rajaynayaa marka anigoo warka aan sii dheeraynaynin oo iga dambeeyaan mas-uuliyiin faahfaahin doono sheerka iyo sheerka ugu yar iyo kan ugu badan iyo meeshii proseskii loo maraayo waxaan idin dhihi lahaa fursadan dahabiga ah ee loo soo bandhigay bulshoweynta qaybaheeda kala duwan ee reer Kismaayo inaad ka wada faa'iidaysataan ayaan rajaynayaa oo maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu